madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ku baaqay saddex maalmood oo baroordiiq ah iyo in hoos loo dhigo calanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ka gadaal markii muqdisho ay ku galaafteen dad tiradu ay kor u dhaafayso ilaa 80 ruux oo shacab ah xilli qarax aad u weyn oo gilgilay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa soo xiray bandhig lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka ummadda soomaaliyeed kaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey sii burburayay. Wasiir dowladaha madaxtooyada federaalka soomaaliya cabdulqaadir macal nuur oo ka qayb galay goob lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka dab geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed oo ka kacay waqooyiga muqdisho iyo faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya wararkaas iyo wixii nagu soo kordhayay warka caalamka ayaad goor dhow daawan doontaan warka oo idin akhri doona anigoo cabdulqaadir macalima balse ku soo dhawaada qadarayar oo adeega bulshada.